madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxa uu kulan la yeeshay sida la sheegay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Haddaba si faahfaahin dheeraad telefishanku arrinta uga helo waxaa hadda barbarkayga fadhiya Barkhad Jaamac Batuun afayeenka xisbigaas maxaa kulankaa ka jira ugu horeyn? Dahorta xaaraan ma aha in la kulba. Idigu wax weyn inaad waxii laga dhigo oo la buunburiyo ma aha. Dee laba qof baa kulmayo, dee qaranka miisaan iyo martabad kule. Midna madaxweynihii dee Soomaaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, midna waa gudoomiyaha xisbigayga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Way kulmeen. In la kulmaana dee wax ku jabanay ma jirto oo dan qaran baa ka dhaxaysa. Waxa ka dhaxeeya masiir umadeed baa ka dhaxeeya. Gudoomiyaha iyaguna dee isaga hogaamiyaha xisbiga. Xisbiga waxay dantiisa u arko ku tacluuqaya qabsoomidda arrimaha doorashooyinka. Dalkanina doorasho ka dhacdo dimuqraadiyadiisa la taabageliyo. Muhiimba u tahay dadka dalka iyo danayaasha dunida dalkanba. Waxa ugu badan de muddo la naawulayana waa doorashadaas. Marka koor dhici maayo wixii labada mas-uul iyo de kulankoodu gudoomiyaha kulliba dee ka hadli doonaa. Laakiin wuxuu baan kuu sheegayaa dayna kulmeen. Haddaan la kulmana dee wax ku jabani ma jirto. Dee waa waxa weeye waa gudoomiyaha xisbiga iyo de madaxweynihii waana la kulmi kara. Afayeene, waxaa si weyn loola socdaa in madaxweynaha iyo mucaaradka uu muran xooggan uga dhexeeyo dhinacii doorashada. Hordee labadu marka laga yimaado mas-uuliyadda qaranka u wada hayaan ta madaxweynenimo iyo ta mas-uul mucaarad ahaaneedba dee waa laba muwaadin oo marka banaanka la joogo arrinta khilaafkee guduhu waba iska yaraanaysa oo dee midnimada iyo ilaalinta muwaadinnimada iyo muxuu ahaytay iyo arrimaha mas-uuliyadeed baa faraya labadooduba deenay sarki karayaan, wada kulmi karayaan, wada hadli karayaan, aragti siyaasi waa lagu kala duwanaan karaya. Laakiin aayaha ummadan laguma kala duwanaan karayn. Marka war dalkani siduu horumari karayaa, wuxuu ku horumari karayaa inay doorasho qabsoonto. Dunidu sii Soomaaliland aaminaadeedu soo celin karaysaa, waxay ku horumari karaysaa inay ay ku timaado doorasho. Marka dee waxba weli kuma jabnaa. Marka faqfaqaada iyo adigu waxaad doonaysaa miyaa inaan la kulmin, waxaad doonaysaa in la kala fogaado, waxaad doonaysaa in mashaakilku sii dheeraado. Marka dee waa uun la kulmi karay. Khilaafka doorashada xisbiyada iyo dowladda uu u dhexeeyay ilaa hadda cakiran tahay, ma jirtaa cid iskaga kindab qaadaysa oo arrintii halkayse ku dambaysay arrinka iyo murankeedu? Dalkeena doorasho ka dhacdo mucaarid ma saarna, muwaadin kalena uma taallay madaxweynaha mas-uuliyaddiisa ay tahay. Madaxweynuhu dee dhankiisiina wax badan ka fududeeyo oo dalka doorasho uu ka qabtana isaga sharafta.